kusoo dhawaada warka fiidnimo aalan sida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtaa subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeen arbaca ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socda. Fadlan nala joog uga iska beesha mudulood oo warka soo saaray qorshaha ah in 4.5 lagu qaybsado magaalada Muqdisho, isla markaasina si weyn ugu carooday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday oo ah in magaalada Muqdisho 4.5 lagu maamulo, taasi oo sheegay in reer Muqdisho xuquuqdooda lagu tumanayo. Ugaaska guud ee mudulood ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo u warramay Dalsan TV magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, gaar ahaan 7 xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare, isla markaasina lagu soo xulay 4.5 taasina ay macquul ayn ahayn magaalada Muqdisho oo keliya in hal xubin laga siiyo dad aanan matalin laga siiyo xubno kale, taas oo uu sheegay inay ka baxsan tahay sharciga dalka. Ugaaska oo si adag uga hor yimid arrintani ayaa sheegay in ay tahay dulmi iyo ihaano loo geysanayo 3 milyan ee ku nool gudaha macaasimada ee magaalada Muqdisho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan aqbali doonin 7 kursi ee gobolka Banaadir loo aqoondeeyey, isla markaasina loo qaybiyey ama loo qaybin doono nidaamka 4.5, taasi oo macnaheeda tahay in gobolada dalka oo idil ay matalayaan magaalada Muqdisho. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay gacan bidixaynayso maqaam u samaynta magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo ay u yaalaan howlo kale oo ka muhiimsan sida uu diyaar garowga doorashooyinka soo socda 2020 iyo 2021, taas ayaa howl badan ugu fadhiso, isla markaasina ayn iminka munaasib ahayn in magaalada Muqdisho la dulmiyo 4.5 lagu qaybsado. Waxaa kale uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dib u dhigaan arrinta caasimada ay haddii aysan si sax ah meel u saari karin xuquuqda 3 milyan ee magaalada Muqdisho degan. Dowladda waxaan leenahay howlo kale ayaa idin yaalo, howlihiina kale ku mashquula, ayuu yiri Ugaaska Mudulood. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in magaalada Muqdisho la xaqiray marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee dalka, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Yuu yahay ninka dhihi kara Garowe wax matala ma lahan, masiirna ma lahan ee xuquuqda dadkaasi waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland, cid reer Garowe u sheegi karta oo marsiin karta ayay tahay canshuur ka qaadan karta iyadoo xuquuq lahayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ugaaska. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqoonyahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay isugu yimaadaan shirweyne si ay uga arrinsadaan masiirkooda iyo aayaha caasimada, islamarkaasina amarka madaxweyne farmaajo iyo qayra ee fila Soomaaliya ay damacsan tahay in magaalada Muqdisho 7 xubnood ay aqalka sare ugu matasho. Taasi ayaa la doonayaa in shirweynahaasi lagu falanqeeyo, islamarkaasina xaqooda ay soo dhacsadaan. Ugu dambeyntii Ugaaska ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay arrintaas faraha kala baxaan haddii aysan xaq u soo reynin. Dhinaca kale, khilaafkii Saciid Dan iyo Axmed Garaash oo la xalliyey maxaa lagu xalliyey? Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo Axmed Garaash ayaa lagu guuleystay in la xaliyo, sida ugu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Khilaafka ayaa waxaa xalintiisa ku guuleystay qaar ka mid ah isimada Puntland iyo guddoonka baarlamaanka oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta Dan iyo Garaash, isla markaasina khilaafkoodu aad u sii xoogaystay. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu shaaciyey in meesha laga saaray kala aragti duwanaantii dhinaca maamulka iyo shaqada ee u dhexeysa madaxweyne Dan iyo ku xigeenkiisa kadib kulan ay maanta soo Talaada ah madaxtooyada Garowe ku wada qaateen madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka. War saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan ama la shaaciyey madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dan oo u weheliyo madaxweyne ku xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame iyo xubno ka mid ahi hoggaanka dhaqanka Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay ka wada shaqaynta midnimada amniga iyo horumarinta Puntland, waxaana lagu guuleystay in meesha laga saaro kala aragti duwanaanta dhinaca maamulka iyo shaqada oo u dhexeysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Dowladdu waxay bulshada Puntland ugu baaqaysaa inay ka shaqeeyaan dowladnimada meel uga soo wada jeestaan, cadowga iskana ilaaliyaan wax kasta oo qalqal gelinaya nidaamka amniga iyo jiritaanka maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkii in muddo ah soo jiitamayay u dhexeeyey madaxweyne Dan iyo ku xigeenkiisa ayaa iminka halkaasi lagu soo xalliyey. Puntland oo si weyn uga hortimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada Soomaaliya, islamarkaasina madaxweyne Dan uu sheegay haddii ay qorshahaasi loo dhammayn, islamarkaasina wadatashi laga gelin, burburkii ayaa dib loogu noqonayaa, ayuu soo yiri.
madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadalka jeediyey Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa ka warramay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in aysan ku kalsooneyn guddiga hawsha wada oo uu shaaciyey in lagu saleeyey nidaamka beelaha ee 4.5, wuxuuna tilmaamay in Puntland aysan aqbali doonin dhammaan hannaanka doorashada Soomaaliya haddii aan lala tashan ama la tashi laga sameynin, isla markaasina burburkii dib loogu laabo doono. Xubnaha guddiga ah ee hawsha loo dhiibay waa kuwa lagu keenay awood qaybsiga beelaha 4.5. Waxa aan ka digaynaa in nidaamka qabiiliga ah ee laga dhigo dastuur Puntland waxa ay meel dheer ka taagan tahay, ayuu yiri. Ku kalsoonaanta guddi ama hay-ada sharci dejinta oo lagu saleeyey beelaha oo ah kuwa lasoo xulay oo aan ahayn kuwa la doortay in maslaxadda dalka loo dhiibo, ayuu yiri madaxweyne Dani, isla markaasina si weyn u canaantay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay xildhibaanada labada aqal iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Puntland aysan ku matalin hannaanka doorasho, maadaama ku imaan doorasho shacab balse ay ku yimaadeen nidaamkii xulashada ahaa isla markaasina lasoo xushay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa doorashada dalka, isla markaasina ay waddo marin habaabin sababi karta, sida uu hadalka u dhigay in dib loogu laabto halkii laga yimid, taas oo ula jeedo dowladdii burbursaneed isla markaasina dib loogu laabto. Marin habaabinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ay dhalin kartaa in lagu kala tago nidaamka dowladda oo aan ognahay halka uu ka yimid, sidoo kale waxa ay dib u dhigaysaa, ayuu yiri dalka oo waxaa ka dhalan kara, ayuu yiri, khilaaf ay adkaan doonto in dib la isaga yimaado, ayuu yiri madaxweyne Dani, ayuu mar kale yiri Saciid Cabdullaahi Dani, isla markaasina taasi aa dad badan u micneeyeen inay tahay hanjabaad oo ula jeedo haddii aan Puntland lala tashanin in dib loogu laaban doono, isla markaasina ay adag tahay in dib laysugu yimaado ama dowlad wadajir la dhisto. Ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in la gaaro heshiis siyaasadeed ka hor inta aanan la gudagalin howlaha doorashooyinka si loogu hortago khilaafyo hor leh oo yimaado. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan Soomaaliland oo laga helay cudurka caabuqa 19 iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in wasiiro ka mid ahay xukuumadda Muuse Biixi laga helay cudurka caabuqa 19. Warbixin ka soo baxday wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in laba wasiir laga helay xanuunka kadib markii lagu sameeyey baaritaan caafimaad. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay jiraan wasiiro kale oo caabuqa 19 laga baaray balse laga waayey, isla markaasina ay ka caboon yihiin. Wasiirka maalgashiga Soomaaliland mudane Maxamed Axmed Cawad oo ka mid ahi mas-uuliyiinta cudurka laga helay ayaa sheegay inuu isku arkay calaamadaha caabuqa 19 kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuuna xusay inuu si iskarantiilay isla markaasina uu guri ku xiran yahay. Cawad ayaa intaasi ku daray in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay isla markaasina uu ku jiro xaalad go'doon ahi oo uusan caabuqa 19 ugu gudbin bulshada isla markaasina ka ilaalinaya. Soomaaliland ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyey cudurka safmareynka ahi ee caabuqa 19 oo fara badan ku haya qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadaana maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, 4 shuruud oo lagu xiray Soomaalida doonaysa in laga soo qaado dalkaasi Suudaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa lagu soo bandhigay shuruudo laga doonayo dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi, isla markaasina la doonayo in dib loogu celiyo dalkii hooyo ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa qoraalkan ku sheegay in codsi la xiriira in dalkooda dib loogu celiyo uu kasoo gaaray midowga ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Suudaan iyo muwaadiniin kale. Safaaradda ayaa qoraalkan ku soo bandhigtay ilaa 4 qodob oo shuruud loogu dhigay qofkii doonaya in dalka dib loogu celiyo, iyadoo lagu wargelinayo dadka in waqtiga ay haystaan uu aad u kooban yahay. Shuruudaha laga doonayo dadkaasi oo lagu soo koobay 4 qodob ayaa kala ah: waa in uu yahay qof ku xaniban dalka Suudaan, koobiga baasaboor aan dhacaynin bogga hore ee ku qoran macluumaadka shaqsiga iyo fiisahiisa oo aan dhacaynin ka hor caabuqa 19, qofka waa inuu iska bixin karaa tigidka qarashka uu ku imaanaya dalka hooyo, hadduu arday yahay waa inuu dhammaystay jaamacadda isla markaasina uu keenaa caddayn muujinaysa. Ugu dambeyntii qoraalkan safaaradda Soomaaliya ee Khartuum waxaa lagu yiri qof walba markuu buuxiyo shuruudaha kor ku xusan waxaa laga doonayaa inuu iska soo baaro maalmo ka hor safmareynka caabuqa 19 si loo hubiyo badqabkiisa isla markaasina dalka dib loogu celiyo.